أصحابي وادي السلامة سوري maxaa lahay maalin walba ka hadlaa maxaa lahay xaquuqda gabdhaha yaryariska iyo xaquuqda dumarka qof walba waxay aragtaa in maxaa lahay isa ama la yacni ka hadlaa waxaa Caisho ku dhacay Caisho ma gabadh ugu horeysay ee waxtaas ku dhaceen inuu bilooyin jirto la qala ka horeysay gabar kale afar inta lagu kufsaday video yaa laga soo duubay kasii horeysay maantana Caisho 12 sano jirto hooyadeed u adeegayso hooyada dilib u doonday nimankii intay kufsadeen aan kufsi keliya ugu ekeenin jirkeeda jirjireen dumar maxay noo xalay waa aragnaa sharci Soomaaliya ka jirin waa sharcina loogu talagalay ahayn sharci dumar iyo xaquuqdooda iyo carruurta xaquuqdooda hore aynu saneen waa u jirnaa ninkii la xiro ee wax kufsada ee la xiro ee xabsi la geliyo odayaal dhaqameed nin kale odaya intuu ka daba tago soo sii deynaa tani berinay gabadhi kale Caisho diriskeeda kufsanaa sida u jarjaraa ilaa meeqaasi aamusnaa dumaro ilaa meeqa daawana gabdhaheena iyo walaalaheen macallay oo maalin walba dhibkas ku dhacay ilaa meeqa u sii ogolaana in raggan ee maxallaysan ugu dul socdaan maanta shalay kufsi ahayd waxba lagama dhihin dumarka muusan dhidhin dowlad kamaysan dhidhin maanta maxay maroosaa marka in la kufsado kufsi waa laga soo tagay in haddana intaa la kufsado video la isku duubo la soo geliyo waa laga soo tagay because sharci ay ka cabsanayeen iyo maxalla awooday ka cabsanayeen ma jirto maanta waxay maroosaa in sakhiirada waalidkooda u adeegaya intaa la kufsado dil in lasii jarjaro loogu sii diro ilaa meeqaa dhaheena ilaahay samar iimaana naga sii siiyo oo intaa kasii socono intay gurigeena noogu imaada sugeena ilaa meeqa asugayna intay gurigeena noogu imaada maanta Caisho hadii dariska aad ay Caisho dhibkaas ku dhacday biri gurigaada ku imaanaysa haddaadan waxba ka qaban haddaadan hadda u banaan bixinin haddaadan hadda macallay saldhigyada dowladda iyo qofkaas ninkaas maanta dhibkaas geystay gurigu maanta ku jiraa waa la qarinaya naga kala qarinaya hooyadiis ama walaashiis ama qabiilkiisa qarinooyin soo biri markuu la baxsado dambigaas xaafadda Caisho ku xigto wadan gabdhihiisa yeelaa goorma odayaal dhaqameed iska celina goorma xaquuqdeenu istaagna ilaa meeqan sii sugnaa intuu dhib walba guryaheena noogu imaadaan goorma wax ka baranaa Caisho gabdhihii ka horeeyay dhibka ku dhacaya maxaa u banaan baxna goormaysa xaqeen iyo xaquuqdeena u istaagna Caisho samir iimaan ilaahay kaas waalidkeedii anaga dhamaan naga siin waa gabar Soomaaliyeed naga wada dhimatay maanta de gabar Islaameedka taa maxaa iga kala dhees gabar Islaameedka maaha maanta de gurigaada ka dhicleed dareemi lahayd maanta reer family oo Soomaaliyeed dareemooyin in xanuunkooda la qabsatid kuwa Soomaali jooga u banaan baxa oo banaankeeda aada oo xaquuqdeena u istaaga wiilashiina kuwa fiican oo dumarka soo karab istaaga wiilashiina kuwa fiican oo gadaal ha fariisanina aamusinina nimankaa xunxun in bulshada laga qabta nugu karab istaaga kaalay geesayna soo safta kuwiina social media ku jiro mid walba video ha soo sameeya ha soo geliyo kuwiina dalka joogoona banaan baxa ha sugin intay walaasha ku dhacdo ha sugin intay gurigaada kuuga imaado maanta xanuunka Caisho soo gaariin rarkeeda inaysan gabar kale Soomaaliyeed uusan soo gaarin hadda kaba u gashano u banaan baxna xaquuqdeena u istaagno inaysan jirin dowlad maanta gabdhaheena xaquuqdooda u soo celis inay Soomaaliya ee maanta dal uu dambiilaha geesin ka yahay oo ninka macalla cunugtaas jarjaray markuu jirjiray markuu kursanayo waa huba inay ooynayso uusan naxariis xitaa u sameyn sida qof bini'aadan ku hortaagano ooynay cunug saqiir hooyada u adeegas intaa kubsada maxaa la jarjar ugu sii dari karta sidee dadka qaar Soomaalinimadeena la wadaagaan laakiin Soomaaliya la dhaamo nimankaas tirki la soo taagay la tuuto
سمع الله عشر وقبرتها nimanka kaleeta waxaasoo kale ku dhaqmi lahaa laakiin ninka haddii lagu sii daayo wuxuu sameeyey in dumarkii ka horreeyay gabdhihii yaryar ay ka horreeyay caasho wixii lagu sameeyey nin walba markii la sii daayo dambiga wuu sii badanaa ka horme xaquuqdeenu istaagnaa ilaa meeqaasi aamusnanaa timaro ilaa meeqaa sugnaa intay gabdhaheena iyo walaalaheena ku dhacaan ilaa meeqaa sugnaa ilaa guryaheena laga ooyo ee dhibkan oo kale uu soo gaaro goorme xaquuqdeenu istaagnaa subnaa bacla caasho I'm sorry because dowlad xaquuqdaada kusoo celiyaysa ma jirto caasho dhibka kugu dhaca gabdho kale Soomaaliyeed oo ku dhaci doonaa waayo sharci lagu joojiyey iyo dad inay joojiyaan oo ma jiraan caasho waxa ka xumaa dhibka kusoo gaaray gabdhihii ka horreeyay adi soo gaareeba inaan weligood xaquuqdooda helantay nimankiis la soo xiran odayaal dhaqameed ay sii deynaanay qabay caasho waxaa waa in macalay dalkaaga uusan sharci lagugu daryeela ama xaquuqdaada lagu dhowr uusan kuu sameynin caasho waa ka xumaa ilaahay aakhiro maxalay meesha mudneed ku geeyay laakiin inaadan xaquuqdaada helenin waa huwa waana dumarkii adiga camal ahaa oo kaa jiifa iyo dalkaaga dowladiisa aan daryeel ku siinayna mudnaanta kawaad ku siineen ilaa goormay sugnaa in dhibka noocan oo kale dee guryaheena noogu imaada fadlan kuwiina dalka jooga banaan baxa kuwiina maxaa lahaye soo sheeg social media joogan qof walba video dareenkiisa oo ku muujinayo oo dowladii sharciga wax walba in sharciga lagu joojin karaa iyo dowladii kala dambeyn in dowladeena at least sharci kusoo dirto kufsiga lagu joojinayo thank you